madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geela ayaa waxaa maanta hambalyo ugu soo jeediyey shacabka jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale saxaabtii u tartantay doorashadii golaha baarlamanka ee dhacday ayokii bishiiaanu soo dhaafnay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxauu ammaanay hanaanka wanaagsan ee dastuurka waafaqsan ee doorashadaas ay u dhacday taas oo ay ka muuqatay bisayl siyaasadeed madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxauu tilmaamay in doorashada golaha shacabka ay u dhacday si cad oo dimuqraasiyadeed iyadoo shacabka jamhuuriyada jibuuti ay wax walba ka hormariyeen ku-xinaanshaha midnimada qaranka isdexgalka bulshada iyo nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxaa hambalyo uu soo jeeday dhammaan mudanayaasha la doortay ee kuraasta golaha shacabka waxaana uu rajeeyay inay ku guuleystaan hawshaasi qaranku uu egmay ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu bogaadiyey tirada faraha badan ee ka qeyb gashay codlixinta doorashada golaha baarlamanka jabuuti taasoo astaan o ah sida bulshada reer jabuuti ay ugu xidhayn tahay asxaabta doorashadaasi u tartantay